gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa hoggaaminayay deeq raashin oo ka timid shacabka magaalada Gaalkacyo, taas oo ay uga qayb qaadanayeen caawinta shacabka magaalada Qardho oo ka soo kabanaya daadadkii dhawaan ku dhuftay degmada Qardho. Duqa degmada Gaalkacyo iyo mas-uuliyiin kale oo ku weheliyay socdaalkiisa ayaa deeqdan raashinka ku wareejiyay guddiga gurmadka magaalada Qardho, waxaana goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, wasiirka wasaaradda maaliyadda, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Duqa degmada Gaalkacyo Saahil Maxamuud ayaa sheegay inay gurmadkii u horeeyay soo gaarsiiyeen shacabka magaalada Qardho. Wajigii koowaad ee degmada Gaalkacyo ayaa hadda soo gaarsiinay, sida inay muuqato waa saddexda gaari, waxay ka kooban yihiin raashin iyo gogol aan ugu talagalnay walaalaha Qardho. Waxaa socda aruurintii wajigii labaad ka socda degmada Gaalkacyo, haddii Allah awoodo markaasna waa keeni doonaa insha Allahu tacaala. Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan Dheer iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa si wada jir ah ugu mahadceliyey shacabka reer Gaalkacyo ayagoo sheegay gurmadkooda xilli baahi badan loo qabo inuu yimi. Aad baa ugu mahadcelinayaa runtii dadka shacabka iyo maamulka isku duubaya Gaalkacyo oo runtii deeqata 550 iyo kow qoys la soo gaarsiiyey, waa ka gudoonay. Waxaan leenahay insha allah ilaahay intii bixisay wax khayr ilaah ugu bedelo. Runtii waxay ugu talagaleen fatahaada ka dhacday magaalada Qardho oo biyuhu ku soo fataheen inay la qaybsadaan dhibtii gaadhsatay dadka shacabka oo halaka taagan ama halka ku nool ama Qardho ku nool. Marka waa uga mahadcelinaynaa. Aad iyo aad baan waxaan halkan uga mahadcelinaynaa golaha deegaanka Gaalkacyo iyo maamulkooda deeqdan ay la soo gaareen aafadii ka dhacday ama dhibaatadii ka dhacday degmada Qardho ee daadadku ay keeneen. Way ku caawinayeen, ay kaga qayb galayeen caawimada iyo gurmadka loo geysanayo arrintaas, oo halkan ay soo gudbiyeen maanta ku keeneen alaab iyo raashin, gogol iyo raashin loogu talagalay 550 iyo kow qof qoys. Annagoo ku hadlaynaa guddiga gurmadka degmada Qardho, waxaanu kala wareegnay alaabtaas maantay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.